بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. وبرنامج كان كوبر حسابته اونلاين جور كاستي جور كاستي ميل كاستو تشوكتو ان واحد نكون قد جرنا فانكشن ممكن نكون قد جرنا فانكشنز واحد سو قادنا ايفالويتنج فانكشنز كانوا قادنا واحد قادنا اوبريشن فانكشنز كانوا قادنا واحد سو قادنا كومبوسيت فانكشنز كان ام واحد نقادنا واحد لا يلهدو انفيرس فانكشن سدا ما كان موقتا انفيرس فانكشن كان واحد يغن فانكشن كروال كيسي نبارينا deenow ahwayan and the inverse of a function is this reverse parallel function kam hanada the inverse kis waa maxay waa its reverse iyo rugal kisay to saaran arday hadayn haysano f of x dino laga 3x plus 5 function ka inverse kis waxa la yiraahdo the inverse of hadayga ay wale the inverse of f of x pala akhriya hadii function marka linear yahay oo n ka waxa la runaya a baa la yiraahdo kan b baa la yiraahdo then b du calaamadu ma bedelaysaa aadna hoosay noqonaysaa deenna xadana x minus 4 divided by 3 bay noqonaysaa hada arday hoonto waxaan idinku doonayaa inuu maxaan dhaada ogaano tusaale ahaan bal hada function keenay hore soo muheen ee function kaas linear bay noqon waxaan qaadanay 2 ku bedelnay maxaa soo baxaya waxaan qaadanay 3 times 2 waa hooyeen 3 times 2 waa 8 8 waxa uu geysan 4 maxay noo soo baxay 12 bay noo soo baxay markaynu 2 ku bedelano maxay noo soo baxay 12 12 waa maxay waa range kiisa hadaba hadaynu inverse ka 12 ku bedelano waynu 2 noo soo baxaa labada function marka waxa la isku inverse graph inu sameeynaa waqtiga inaga sii yar dhay waqtiga ma noo saamaxayn marka waxa waxa doonayaa inay fahantaan waan ku celiyay mar laba marka inu function ka in hore ku bedelanay 2 waxay noo soo baxay range 12 noo soo baxay and function ka inverse ki aynu haysanana waa kan function ka inverse ki sahadaynu dhow in range ku bedelano domain ki ba soo baxay ka ila eeg markaan ku fanaad wadaa the inverse of f of 2f bay noqonayna maxay ku jirayna waynu 2 ino soo baxdaa marka 2 bay ino soo baxaya maxaan dhahaa halka eeg soo tala 12 bay ku bedelayna 12 baan afar ka gooyayna divide by bay noqonayna maxay divide by 3 bay noqonayna ma halas waa baas as ala saxo meen saxway wa meens divide by maxaynu dhahnaa 3 by 9 halka ma ka baad baaki jira soo ma ka ka horan tiiro noqon doona ka hor ino e maxaynu haysanaa f of 3 by wa 3x plus maxaynu kala ku bedelanay 2 by ku bedelanay 3 times 2 is 6 halka soo qaad ku dhacay f of 2 aan soo qaadan halka soo qaad ku dhacay wa 3 times 2 wa 6 halkaas in earning markii hore plus 4 maxay noo soo baxaya 10 bay noo soo baxay 10 bay noo soo baxay een hadaba waxaan rahmay function kan inverse kiisana maxaan haysanaa the inverse of f of faka maxaan ku bedelanaa agasta 10 bay ku bedelanaa marka 10 bay noo raayna marka equal baan noqonayaa halka maxaan ku bedelanaa 10 bay ku bedelanaa 10 bay afar ka gooyayna saddexna waa loo qaybinay 10 afar ka gooyayso 6 ma 6na saddex u qaybi waa maxay waa 2 weeyaan sax waa 2 noo soo baxay marka waxaan ka fahmay function ka inverse kiisa and function ka inverse function ka inverse ka domain kiisu and wuxuu soo in function ka magalnaa inverse ka markaynu haysano function keenna original ka range kiisu wuxuu soo saaraya domain ka kam soo saaraya oo labadooda isku midaysan yihiin marka hadda waxaan ku fahmay inverse function ka hadda waxaan doonaynaa inaan ogaano goor ma function ka inverse waxaan dhahdaa laga dhigi karaa function ka hadan in general soo qaado number ka hore linear kan soo qaadanay function kuma ku linear ka yaa form ka soo qoray f of x equal x plus b hadaba hadii function ka inverse kiisa la doonayo waxa la oranaya the inverse of f of x equal to oranaya b du calaamadu bay bedelaa sadde minus side plus bin qonis hadaba b du maxay noqonaysa minus bin qonisaya ana waa loo qaybinay function kuma ku linear yahay soo dhibama inta salaadada function keenna haysano f of x equal 5x plus 3 hadayn haysano a duu maxay waa 5 b duu maxay waa 3 b duu 3 deedna b duu calaamada bedelay function ka inverse ka samayn oranaynaa function ka inverse ka samayn oranaynaa agas b dan umba calaamada bedelayso tii marka hore plus side minus side minus side plus 5 ko eedro uu qayb samayo kaas la ilaa maxay waa general rule for and linear function ka marka function ku linear iyo marka jibaarka doorsoomo uu hal yahay baan ka hadlayaa doorada hadaba imi ka wax laynaa yiri and the inverse of the function hadaba f of x is written as waxa loo qoraya
the inverse of f of x. Negative kaya one negative one kaas shiga reverse mu shiga in kama power mu noqonay. Hadba bana ku tusay in laba taran markay naagno find the inverse of the following functions. Functions kan ba inverse ku leeyo do doonya. Okay waxaan soo qaadanayna xibada kood baan soo qaadanayna. Inaga linear waa linear function inaga form keen raacayna f of x wuxuu inoo leeyahay x plus 5 fiin leeyahay. Riyadan a di waa 1. B dina waa maxay? Waa 5. Dina function ka inverse kiisu muxuu inoo leeyahay? The inverse of f of x is equal to b du calaamada bedelaysa x minus 5 hay a dina waa maxay? Waa 1. X minus 5 marka 1 loo qaybiyo maxay hanaysan? X minus 5 fiin maxay hanaysan? Bis inta la niga doonin taas baa hayaa. Habada b la hadaan soo qaadano maxaa la inayri? Waxa la inayay f of x is equal to 3x minus 5. 3x minus 5 bay haysanaa. Haddaba hadaan f of x haysano 3x minus 5 hadaan haysano maxay nu yeerina marka? A diba soo qaadanayna meel waa a diba taa b diina waa taa. Hawo kool laga shaqeynayo jiraa laakiin kan ugu fudud maxay noqonayna marka? The inverse u bayno noqonaa of f of x is equal to هي b علامته بيبدلها سايو سو يكون ماينس ما بلاس من 5 x بلاس 5 ا ديو 3 نو او 5 سنت بس كده c ده حتى هو يبقى النمبر c ده نار ده هو محل c ده واحنا هيسنا f of x is equal to 3 x minus 5 divided by 2 هذا ارضي واحد اللي كنت دونيا فانكشن كاس هو تشاتشاب وانا لينير aadi iyo b di maray ka raba waxa laga yabaa in arday laga aad wax weeyaan waa 3 b di waa 5 waa qal hadaba in arday maxan laada n 3 divided by 2 hadu waa b di n aaduna waa ila 5 yar waa qal maxay noqday hadaba way function ka way ku kala jibinina oo waxaan oranayna f of x is equal to 9 2 gan labada hoosay u yahay waxaan oranayna 3 x minus 5 labadaba waxaan qaybinayna labada 2 ay noqayaan deena kana waa a kana waa maxay waa b di function ka inverse kiis markaa maxay noo la kaanay function ka inverse kiis waxay noo la kaanaya a den waa 3 divided by 2 b den waa minus 5 divided by 2 maxay noo la markaa waxa soo baxaya x minus 5 m minus kaas plus noqonaya divided by 2 oo loo qaybiyay 3 divided by 2 den maxaa dhacaya 2 ga saaka kaga dhacayo waxay noo soo bixi doonta x plus 5 divided by 2 times and 3 divided by 2 when divided by ma kan dhano and ka times bay u bedelayna 2 ga saaray noqonaya 3 guna ma noqonaya hoosay noqonaya deena ma kan 2 divided by 3 ku dhufanno maxaa la x hadana 2 divided by 3 bay ku dhufanna 5 sida si ka dib yar baan dabayday haya saas waxaan doonayaa raacdan formatkeena raacdan baan doonayaa in formalka hada ma doonayo function ka marka inuu inverse-kiisa doonayo inaan helo habka shortcut ka ugu gaaban ay nu isticmaalayna wuxuu noqonaya habkan la idin ku tusaynaa deeraado wariyade labada nambar ay isweydaarayaan interchange these two numbers 2 iyo 3 hata 2 ga maxay maaya hata 3 ga maxay maaya 2 ba 3 5 kana waa minus ama plus ugu qaadanaya haye labada sabki isweydaartay hata 2 iyo 3 tiriga xaqiiq imanaya bisba function ka inverse kiisa waa waxa labada habkan aan idin shaqeynayo iyo habka loo dhayn habkan la waga shaqeyn kara labada habkan waa laga shaqeyn kara laakiin ardayda markeen maxaan nadaa ay doonayeen fahamku soo dhawaado maxay u baahan yihiin labada isweydaariye baan nadaa kana awl ba calaamad bedeli jir adoo minus yahay plus ku noqon jira plus yahay minus ku noqon jira kan isagu way bidii calaamad bedeli labadana way isweydaartay bis waa been taal marka marka xisada xigta waxay noo qaadan doonaa haddii aad problem iskiisa ino qaadan doona iyagoo chachaway noo qaadan doona iyagoo square root-ka ku jireen haddii aad qaadan doona iyagoo laba doorsan ku jiraan bay qaadan doona hawo kale duub bay ku qaadanayna laakiin xisada waxaan ugu talagalay inaad fahamtaan how to make inverse functions function kiba ka haysato linear baad ku xisabtaa masabaan linear maxay u jeedaa jibaarka doorsamaha ku jira ah 1 jibaarka doorsamaha ku jira ah 1 dan waxaanu nidaam ku soo ururaynaa hadii function ka inuu linear yahay formkaas uu qormayaa tab formkaas uu qormayaa inverse kiisu muxuu noqonayaa marka wariyada
بيب علامته بيبدل سامح نقول صار ما يسبي من قنصة إيه دون واي أو قايب صام الصار حسب ما رأي فلويتين كسر يهوش زين بير دونا إن شاء الله نتفانتين بنا معنا يا كل يوم حنقول ترى قرأت شنو كين عرض أفكار سماري كوا صورنا يكفي في ديستا بكر عرض الله شهر قرأي من عرض بنتين سقع عشرة وح يعني معنا هذا أرجن إن شاء الله هذا بيعرض وين هو الحير دونا ومع المحمود على هذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الله يرحمه.